madasha dhaqan celinta maxaabiista iyo dib u soo celinta bulshada oo maanta ka furantmay magaalada Kismaayo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Jubaland mudane Cabdullaahi Cabduqaadir Aadan Qaanuuni oo uu heliyo agaasimaha waaxda xabsiyada ee wasaaradda mudane Sharmaake Abshir Maxamed ayaa maanta si rasmi ah u furay madasha dhaqan celinta maxaabiista iyo dib u soo celinta bulshada madasha ayaa looga hadlay sidii loo horumarin lahaa barnaamijyada dhaqan celinta maxaabiista si bulshada ay ugu noqdaan iyagoo soo helay xirfado iyo aqoon taas oo u fududeynaysa in ay si wanaagsan ugu biiraan bulshada agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Jubaland Cabdullaahi Cabduqaadir Aadan Qaanuuni oo la hadlay TV-ga Jubaland ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka kulankan waxaan ku faraxsanahay daanahay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Jubaland saaka halka inaan ka fureyno madasha dhaqan celinta maxaabiista iyo dib ugu soo celinta bulshada iyadoo hadafka guud uu yahay in laga tashto qaybaha kala duwan ee bulshada iyo laamaha dowladda inay ka tashtaan sida ugu wanaagsan ee loo dhaqan celin karo maxaabiista iyo sidoo kale sida loogu soo celin karo bulshada markay soo dhammaystaan muddadii xabsigu uu sharcigu waxa weeye lu saaray run ahaantii waa ku faraxsannahay kasoo qaybgalkan saaka halkan ku jira waxaan rajaynaynaa in dood quruxsan hawshaasi ka dhalato laguna dadaalo sidii loo horumarin lahaa adeega xabsiyada Jubaland oo focus ka saarayso ama ahmiyadda koowaad u ah wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Jubaland inay bulshadu si guud cadaalad hesho xataa maxaabiista laftirkoodu ay xuquuqdooda helaan inta muddada ay xabsiga ku jiraan oo ugu muhiimsan tahay in qofku uu helo dhaqan celintii ku habboonayd farsamooyinkii ku habboonaa qofku la baro markii la xiro inta muddada xabsiga uu ku dhex jiro uu qofku barto farsamooyin uu hadhow markuu xabsiga kaga soo bixi karo uu kaga maarmi karo inuu dib ugu laabto dembigii markii horeba xabsiga loo soo geliyey iyo sidoo kale sidii bulshada loogu soo dhaqan celin lahaa loogu soo dhex celin lahaa bulshaduna u qaabili lahayd dadka maxaabiista ah ee dhammaystay muddadooda xabsiga madashaas ayaan rabnaa inaynu halkan ka samayno hadda kadibna ay noqoto madal aynu iskugu nimaadno oo aynu saaka go'aamin doono inay bilo noqonayso iyo xilliga ay noqonayso hawsha ugu muhiimsanna waa dhaqan celinta maxaabiista iyo sidoo kale sidii bulshada loogu soo celin lahaa hawshaas ayaynu saaka halka u fadhinaa dhammaanteen ganacsatada iyo dhakhaatiirta iyo qareennada qaybaha kala duwan ee dowladda iyo bulshada haweenka odayaasha dhaqanka culummada gudiyada u qareeya maxaabiista aynu rabnaa dhammaanteed halkan dood fiican inaynu arrinkaa ka yeelano waana rajaynayaa hawshaas insha allahu taala dhammaadka maanta inaynu soo saarno madal ayn ku wada midaysannahay oo ka shaqaynaysa dhaqan celinta maxaabiista iyo dib ugu celinta bulshada waana maasantii wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh cabduqaadir axmed cali telefishinka jubbaland kismaayo